maanta oo ah maalintii koobaad ee ciid ul fadriga magaalada Beledweyne waxa ka mid tahay goobaha sid weyn loogu ciiday ee gobolka Hiiraan boqolaal dadweynaha iyo masuuliyiinta maamulka gobolka ayaa waxay salaada ku tukadeen masjidka xarunta gobolka magaalada Beledweyne qaybe kala duwanaa ee bulshada ayaa markay salaada la tukaday kadib waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan maalmaha farxadda leh ee ciida runtii waa maalin farxadeed waa maalin ciid waa maalin muslimiintu guud ahaanba meel walba ay dunida ka joogaan ay faraxsan yihiin mana isdhihi inay jirto maalintan oo kale kaas waa maalin aad ay wada faraxsan yihiin qof ay geeri gashay maahe gabi ahaanba muslimiinta dunida aad iyo aad u mahadsan tihiin bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa cali farxaan canshuur dhamac ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak ciidul caafiya ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidul caafiya ciidan ciideeda cadi ahayn ugu gaarsiiyo caro nabada beelnigiya haddii nagu simo inagu caafimaad qabna ciidan ciideeda haddii la yidhaahdo ciid wanaagsan ummadda islaamka meel kastay joogaan khaasatan dadka soomaaliyeed khaasatan dadka reer shabeelle meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciidan ciideeda kale kuwii ku gaara bashbashi barwaaqo ilaahay idinka dhiga dhammaan ummadda soomaaliyeed ciid wanaagsan ayaan leeyahay reer shabeellena ciid wanaagsan ayaan leeyahay gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jayt cismaan ayaa bulshada soomaaliyeed gaar ahaan kuwa gobolka hiiraan ugu hambalyeeyey maalmaha ciidda waxaana eebo uu kaga baryay inuu dhibka ka saaro bulshada gobolka hiiraan waxaan leenahay dhammaan dadka muslimiinta khaasatan dadka soomaaliyeed khasuusanna stateka hirshabeelle dhammaan waxaan leeyahay hambalyo waxaanan ilaahay ka baryaynaa hijriyada diinta islaamka haddaana qaldanayn 1443 sano ayaa laga joogaa maalinta iyo maanta la jooga inta ka dhexayda ama ha dhinto ama ha noolaade qof kastoo muslima dembigii ka dhacay waxaan ilaahay uga baryaynaa ilaahay inuu ka caafiyo wakii waxaa la yidhaahdaa nin baa waxaa la yidhi anow ninkii hebel ahaa baladaa ka dhacay saasuu sameeyey waa nin xun waa muslim dambaabay buu yidhi moogtaadi marka dadka muslimiinta qaalad waa ka dhacay ilaahay waxaan ka tuugaynaa waan ka baryaynaa in nafteenna ka bilow dadka muslimiintaani ku gee in ilaahay uu dembi dhaaf ayaan ilaahay ka baryaynaa cabdishakuur cismaan cali rubaynta qaranka Beledweyne.